dalka Albaxrayn ee hoos yimaada dalada Geeska Afrika ee maamushay iskuulada madaxa banaan ayaa xaflad qalin jabin iyo sabooti isugu jirta u qabtay ardaydii sanadkan ka qalin jabiyay iskuul oo ay qaar ka mid ah waxbarasho dabadeed heleen kadib markii ay guulo ka soo hooyeen imtixaanka ay qaaday hay'adda Geeska Afrika. Xafladduna agaasimkeedu aad u sareeyay waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, culimo, madax dhaqameed iyo waalidiin. Ugu horreyntii furitaanka xafladda waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Geeska Afrika, Sheekh Maxamed Cali Geedi, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland, Daawud Axmed Faarax, Sheekh Shabcaan, iskuulada Albaxrayn, maamulaha iskuulada Albaxrayn, Maxamed Cabdicasiis, iyo qaar ka mid ah ardayda. Aniga ku dhayday iskuulkan Baxrayn meel buu igaga yaalla. Waa iskuulkii ugu horreysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa soo geliyey. Waxaanu yahaa iskuulkii ugu adkaa. 5 safar baan u galay Baxrayn. Intaan Kuwait ka tegay ayaan Baxrayn tegay. Anoo iskuulka doonayay. Markii 5aad 4 jeer markii la celiyay markii 5aad baa Ilaahay subxaana wa tacaala u guuleeyay. Iskuulkan Baxrayn runtii dadaal fara badan buu sameeyay. Sanadkii hore waxaanu diraan umanayaa 23 arday ayaanu u dirnay Masar. Waxay ku lahaayeen 5 bay ku lahaayeen sanadkii hore. Sanadkan imika intaanu haynay dirayno 18 arday weeye. 18 arday waxay haystaan waxbarasho bilaasha. Waxaa ku jira umanayaa 5 dhakhtar baa ku jira. Muhandisiin baa ku jira. 18 waxa weeye waa cilmi weeye. Suudaan baa loo dirayaa. Waxaa kaloo yaran la diri doonaa imika la diraya waraaqahoodii ardaydii Masar loo dirayay. 18 arday iskuulkan Baxrayn wuxuu ku leeyahay 9. Waxaan marka ugu horreysa aad iyo aad ugu hambalyeynayaa runtii guud ahaan baa iskuulladan daladan hay'addan Geeska Afrika oo runtii wasaaradda waxbarashada hay leeyihiin xiriir aad u dhow oo baryahan dambe weliba aan wax isku darsanay siduu sheegay Sheekh Maxamed Cali Geedi. Weliba aan jecelahay mustaqbalka in maca qaybta imtixaanaadka ay wakiilo ku yeeshaan oo xafiis carabiga qaabilsan dalka oo dhan inaanu ku sharafno inay hay'addan qarnal afriiqi la timaadeen Geeska Afrika la timaado runtii xafiiska qayb ku yeeshaan. Guulihii aad ka soo hoyseen imtixaankii runtii idin gaarka ahaa. Waxaa runtii maanta farxad ii ah in aynu inoo qabsoonto munaasabadan iyo xafladan. Ujeeddadeedu ay tahay in aynu ku maamusno ardaydii guusha ka soo hoysay kaalmaha horena urursatay imtixaankii shahaadada dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexeba ee hay-adda Geeska Afrika dugsiyada ay maamusho ama hoos yimaadaan. Waxaa kaloo runtii munaasabaddu ay daaran tahay maanta inaynu iyagana ku sii sagootino inuu duco sii raacino ardayda u hambabaxaysa waxbarashada dibadda ama loo soo helay fursadda waxbarasho ee dibadda u baxaya oo sidaa hore loo tilmaamay ah 9 arday oo helay kulliyado kala duwan oo ah qaar runtii aad u qiimo badan ama aad u muhiima. Waxaa kaloo oran lahaa macalimiinta iyo maamulka waxaanoo arrinoo sheegteen 87 iyo intan iyo waxaanoo dhan yaa laydin cawrina hoos u dhaha. Waxay tahay sharaf maxay haydeen inaan madaaristaydii aan mar labaad aan yimaado macalimiintan iyo waalidkana waxaan u dirayay maxay hayday hambalyo aad u sareysa.